xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi hurcadde warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf ka dhexeeya isagii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro. xogayuhu wuxuu tilmaamay in loo soo diray guddi la filayay inay dhexdhexaadin ka gashay khilaafkaasi, balse dhanka kale wuxuu tilmaamay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro uu arrintaasi aanay ka dhab ahayn, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: arbacadii dhaweyto waxaa la saaray guddi, ayaa la saaray arrintan aniga iyo naga dhexaysa guddoomiyaha ee dhexdhexaadin ka gasha, balse waqtigii ballanku ahaa waxaa dib u dhigay guddoomiye cer. Waxaan u arkaa faragelin qaawan. Waxaana ku war helay meseji soo diray halkii khabiista laga ballansanaa uu sabtida ka dhigay, ayagoo guddigu waxay ila socodsiiyeen haba yaraatee aanay jirin. Arrinta ay qaadayeen ahayd arrin labadeeda noo dhaxa, ee aan ahayn guddoomiye, ee ay ahayd guddoomiye iyo madaxda xisbiga oo isqabatay oleeri dhexdhexaadiya si dhexdhexaada inay nagala tashadaan dibudhigga leenla socodsiiyeenba. Isagoo waxaa la yaab leh in guddoomiyuhu uu guddiga ku qasbaayo ama uu isku dayayo inuu ku qasbo inay soo saaraan go-aan odhanaya xogayaha guud. Waxaanu siinaynaa sannad fasaxa oo aan adduunyada meelo lagu maqal, sidii oo xogayaha guud u shaqaynayay shirkad isagu gaar u leeyahay. Nuxurka meesha ku jiraana saaxiibkay wadaana cabdiraxmaanna wuxuu doonayaa inuu keensado xogayo guud oo jeebka sare ugu jira oo u looga awoodda shirweynaha si aan u dhicin shirweyne xor. Dhinaciisa hadalka uu sii watay maxamed cabdillaahi hurcadde oo wuxuu ka hadlay shirweynaha xisbigaasi, isagoo ka warramayna wuxuu yidhi: xisbiga wadani waa xisbi qaranku leeyahay, mabaadiida loo aasaasayna ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, tartanka xorta ah, iyo in lagu dhaqmo sharciyadiisa iyo tadalka. Shirweynaha xisbiga wadani wuxuu qabsoomay 8-9 Abriil 2019 hoteelka Mansoor, iyadoo lagu doortay guddoomiye iyo 5 guddoomiye ku-xigeen iyo xogeye guud. Xubnaha lagu doortay shirweynaha waxaa ka sii jooga guddoomiye, 2 guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guud. Anigoo ah xogeyaha guud ee xisbiga wadani maxamed cabdillaahi hurcadde, waxaan u taaganahay inaan qabanqaabiyo isla markaana qabto shirweyne xor iyo xalaal ah oo daahfuran oo lagu wada tartami karo oo qabsoomi doona haddii aan laydhaa 8-9 Abriil 2019. Isla markaasna waxaan taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha tartami doonaba u caddaynayaa in anigu aanan ka mid noqonayn tartamayaasha shirweynaha si aan u hirgelin karo shirweyne daahfuran oo lagu kalsoonaan karo oo ummaddu ay kalsooni ku heli karto. Inkastoo ah guddoomiye cabdiraxmaan cirro oo ah saaxiibkay aadan isugu dhownahay talo hore ugu siiyey dhowr goor, haddana ku celinaya waxaan inuu barneeyo jagooyinka guddoomiyaha iyo murashaxa, isla markaana uu ka haro tartanka shirweynaha si xisbigu u hiigsan karo inuu guul gaadho. Haddana haddii uu ku adkaysanayo inuu sii joogo, waxaan u soo jeedinayaa inuu guddoomiyenimada ku wareejiyo cabdiqaadir Jirde, sidii ballanku ahaa ee shirkii golaha dhexe lagu qabtay Ambassador Hotel lagu ansixiyey, xeerka xisbiguna dhigayo si aan uga wada shaqeyno shirweyne waafaqsan mabaadiida xisbiga oo xor ah oo daahfuran. Xisbigu kuma guuleysan doorashadii dhaweyto ee dhacday 2017 ee madaxtooyada. Guddoomiyuhuna wuxuu raadinayaa halkii uu kaga baxsan lahaa mas-uuliyadda si uu mar kale isu soo sharaxo, balse waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn waxaa leh ninka gaariga u hayay shukaanta. Gaariga dhacay ninka shukaanta u hayay ayaa mas-uuliyaddeeda qaada. Ugu dambeyn, xilka xogayaha guud ee aan hayo waa mid shirweyne laygu doortay. Haddii ku takrifalka awoodeed uu ku sii wado ama ay sii socoto ee aanu sharciga u lahayn guddoomiye ciro, waxaa lagama maarmaan noqonaysaa inaan iskula gudubno garsoorka iyo sharciyada dalka. Waxaan ku celcelinayaa in xisbiga duminta iyo burburinta aad ku hayso guddoomiye inaad ka dayso sharciyada xisbiga iyo
وهو نظام كتلك وحي هلك هك صوبها وأهلها أدوتنا مسؤولية أديك قاضي تورا إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.